gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Diriro oo helinayo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Khaliif Maxamuud Cali Afkaab iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta booliska gobolka Sool Gaashaanle Caseer Bulaale ayaa gaaray degmada Xudun ee gobolka Sool oo hiraadii 80 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Safarkan oo ujeedkiisu ahaa kormeer ay mas-uuliyiinta gobolka xoogaa lagu noqonayaan sida maamulka gobolku uga shaqeeyo degmada Xudu, waxa ayna la kulmeen taliyaha ciidanka booliska ee degmada Xudun. Intaasi kadib waxay shirar gooni gooni ah la yeesheen odayaashii waxkaradka degmada Xudun. Ugu dambeyntiina shir ayaa ay la galeen bulshada ku dhaqan degmada Xudun. Odayaasha ayaa u mahad celiyay maamulka gobolka Sool iyo booliska sida ay isugu xilqaameen uguna yimaadeen iyagoo indhaindhaynaya xaaladda degmada. Waxaa maanta sharaf noo ah degmada Xudun iyo deegaankanba in aanu ku soo dhoweyno gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliska gobolka, iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee la socda. Waa maalintii ugu horreysay ee magaalada Xudun uu yimaado iskii isagoo aan wafdi la socon gudoomiye gobolka Sool. Waa booqashadii ugu horreysay ee aan ku aragno maamulka gobolka wax ka socda. Gudoomiyeyaal hore baa jiray, waxaan garanayaa in wafdi halka yimi soo raacay, laakiin maanta ka hor ma arag gudoomiye gobol iski intuu isagu isxilqaamay soo booqda magaalada. Waa wax weyn, waana tallaabo aad iyo aad aan u qiimeynayno. Deegaankan inoo muuqda waa la gubaa. Markaad sii dhaafto dalxoolaadkii shishe ee galoolku ka bixi jiray, waxaad arkaysaa ugaadhii ku dhaqanayd oo markay meel ay istaagto weyday waddadii gaariga saa isu tubaysa. Meel walba qiiq iyo olol baa ka baxaya. Muddooyinkii hore intaan Soomaaliland soo gaarin maamulka, reer ahaan baan dhulka u maamuli jiray. Laakiin markii maamulkii Soomaaliland uu yimi, reer ahaantii aanu dhulka u maamuli jiray meesha way ka baxdo, waxaa la yidhi kalsooni, mar haddii maamul yimi. Dee maamulkaa kafaalo qaatay u daaya. Gabagabadii taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale balasaabka ayaa goob fagaare ah kula hadlay bulshada reer Xudun, iyagoona u soo jeediyay hadallo wax ku ool ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida goobtan aad usoo buuxiseen, aad loo soo dhaweyseen, iyo sida aad warbixinta halkan aad uga bixiseen, aad noola kulanteen. Annagu waxaanu ku nimi aniga iyo gudoomuhu waftigeygan saaka Laascaanood kasoo kici timay. Waa xaaladaha iyagii shaqee caadiga ah, iyo inaanu u kuurgalno degmada dhibaatooyinka ka jira, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, iyo hadday tahay xagga deegaanka iyo xuduudahaba. Arrimahan odayaashu ka hadleen dhammaan waa arrimahan doonayna inaanu xog ka helno. Maxaa ku yidhaahdaa socdaalkaygu intaasuu ahaa. Aad iyo aad waxaan idinku mahadinayaa sidaad noo soo dhaweyseen, farrimahaadna farteenna haddii aad laydno waxbaanu ka qaban doonaa. Shacabka reer Xudun, ugu horreeya odayaasha Jeef Caaqulku Maxamuud Askar, culimada dhallinyarada, aqoonyahanada, ciidamada qaranka noocyadoo kala duwan, mar labaad waxaan ka mahad celinaa sida ballaaran noo soo dhaweyseen. Intaa dabadeed, sida taliyaha qaybtu sheegay, dee degmadu waxay ka mid tahay gobolka Sool. Weli waxa weeye degmooyinka hadir jira ee gobolka ka jira waa degmada ugu weyn marka laga yimaado caasimadda Laascaanood. Muhiim bayna noo tahay annaga xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda iyo xagga horumarkaba. Shoodhe waxay ka mid tahay deegaankan xukumo. Dikreetaha soo baxday 8 bisha waxay amraysaa dhammaan gobolka Sool xuduudihiisa iyo inta gudaha ku jirtaba, wixii la sameeyey ee deegaan cusub ama abaartu ha samayso ama ciddaba ha abuurtee, in la tirtiro oo la baabiyo. Annaguna amar baanu ku qabnaa, saraakiisha ciidamadooda kala duwan amar bay ku qabaan. Way ka mid tahay meelaha aan u soo socono Xudun haddii la yidhaahdo meel kaama oo aan hore u jiri jirin oo ay abaartii magaalaysay ama hadda la magaalaynayna yeeli mayno, suurtagalna maaha, indhahana ka qarsameyno. Deegaamadu way kala calaamisayin. Waxna waa deegaan xoolo daaqeena oo dadka ka dhexeeya iyo xoolo dhaqatada iyo reer miyiga haba markaa mas-uulaha ka ahaadeen deegaanka ay ku taallo odayaashooda.
dikriyada waxa ka taala qayb kamida qodob kamida wax cadeynaya in odayaasha deegaanka ay qayb ka qaataan inay soo sheegaan dhibaatooyinka deegaanka meelaha ka jiraan kala la shaqeeyaan maamulka gobolka ka degmada iyo ciidamada qaranka ba dadkani waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya deegaankan wuxuu u baahan yahay cid horumarisa wuxuu u baahan yahay in la jaan qaado xudun iyadoo hadda degmo ay ahayd muddo aad u fara badan 40 sano ku dhow in maanta aanay maamulka sidii rabo uga shaqeyn waa ayaan darro haysata deegaanka waa ayaan darro haysata gobolka waa ayaan darro haysata qaranka waa ayaan darro dhirtii aad lahaydeen iyo geedkii aad lahaydeen iyo nimcadii ilaahay siiyay inta la soo shiin laas aad la keeno ama meelo kale loo gudbiyo waa ayaan darro inaad booliska caawisaan oo galab istaagtaan oo ciidan u noqotaan oo dhag noqotaan in dhow noqotaan idinkaada kaleba waxaa naloo sheegay degmada inay soo mareen niman ka mid ahaa maamulka qaatumo halkan maamul baa ka jira dalkuna dee dowlad buu leeyahay halka dowlad kale uu leeyahay halkan xudun ha noqoto ama deegaanka gobolka ha noqoto ama dalkuna ha noqoto dowlad baa dee ka jirto ka dhisan oo ka shaqeysa qofku isagoo shaqsiya dee wuu tegi karaa waan u malaynayaa deegaamadiisa dadka soo booqan karaa laakiin maamul aan maamulka dowladda ahayn halkan lagama ogola meel kale lama ogola idinkuna saa uga warhaya si aanu ku ogaada cidda waxaa la timaadana dee talaaba laga qaadaya cad saraakiisha ciidamaduna amar bay ku qabaan mawlid cali star tv degmada xudun ee gobolka sool